goorma ayay kaneecada soo gudbin kartaa xanuunka ama caabuqa ama infekshanka HIV i v ee sababa cudurka AIDS-ka, maadaama yacni aan ognahay in kaneecada ay gudbiso jeermisyo badan ee sababa xanuuno ay kamid ka yihiin sida duumada, maleeriyada, dengue fever iyo xanuuno kale. Marka muxuu uga duwan yahay jeermiskan HIV ee sababa cudurka AIDS-ka in ay gudbiso kaneecada si la mid ah cudurrada aan soo sheegnay? Arrinkan waa su'aal badan ay isweydiiyaan bulshada. Waxaan laga sameeyey daraasado aad u fara badan, waxayna khubarada caafimaadka isku raaceen oo arrinkan ugu jawaabeen ku soo koobeen saddex qodob. Kow, sida hortiina ka arkaysaan, kaneecada qofka marka ay qaniineyso, waxa ay ku inject gareyneysa ama korkiisa qofka ay ku shubeyso ama ay ku durayso ma ahan dhiiggeeda balse waa candhuufteeda, sida hortiina ka arkaysaan. Marka xitaa haddii jirkeeda yacni uu ku jiro kaneecada jeermiskan, sida hortiina baa ka arkaysaan, qofki uma gudbin karto. Waa qodob koowaad. Sababta labaad waxay tahay, xitaa haddii waxa ay qofka ku duraysa ay ahaan lahaayeen dhiig, yacni meesha candhuufta hadda yacni ay ka tahay, xitaa hadday dhiig ahaan lahaayeen, yacni saa arkaysaan hortiina, fayrasku wuxuu u baahan yahay meel uu isku badiyo. Marka ma lahan unugyadan yacni uu fayrasku isku dhex badiyo ee T cells-ka loo yaqaano, ma lahan sida hortiina ka arkaysaan. Marka fayraskii meesha ma ku badbaadi karo, mana isku badin karo, sababtoo ah jirka kaneecada uma diyaarsano inuu fayrasku isku badiyo, uma diyaarsano. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna yacni wuxuu ka dhex dhalanayaa qodobka labaad oo ah inuusan isbadin karin. Marka haddii xaddu ku filan uusan jirkeedu ku jirin, xitaa haddii dhiig qof ku durto, maba ahanba nambar ku filan ee qof kale loo gudbin karo. Marka saddexdaas sabab oo hortiina ka muuqata ayaa ah sababaha diidayo in kaneecada qofka ay usoo gudbiso jeermiska HIV-ga si lamid ah sida ay u gudbiso xanuunada kale oo maleeriyada iyo dengue fever-ka iyo xanuuno kale, si ay u gudbiso si lamid ah, kan uma gudbin karto. Saddexdaas sabab oo hortiina ku qoran yacni oo aan sharaxnay awoodeed. Marka waxaan filayaa inaad si cilmi ah u fahantay. Asalaamu calaykum.